madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu jiro ciilal shidaala oo aysan wax wara ka haynin dowladdiisu. Muuqaal baraha bulshada dhex socday ayaa uu madaxweynuhu qiray inuu jiro ag shidaal looban yahay oo uusan waxba kala soconin, isagoo arrintaas ka hadlayana waxa uu yidhi waa 12 meelood, 12 qaybood, waa 12 halkuu ku yaalla gobolka Jaran oo ciilalaha akabaabigeeda mid baa iska haysta fadroos ilaa la taabatay wajigaas. Waa hakim haysta, kiisaga haysta, alu kii baa haysta. Hadda laakiin waa iskeedu, alu kii waa garan. Waa amale, isaga hadda baa kii baa halkaa kuwa. Waa naftan iyo guurin, waa xiyaadan tahay, qaybtaas qayma tahay. Si kastaba ahaatee, ceelashan la sheegayo ayaa haystay baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay. Ayaan Faisal Maxamed, telefishinka caalamiga ee Badcast 24, magaalada Hargeysa.